dhacday nimankii iyagaa ayaa waxay soo weerareen dad beeraley ah oo beerahooda yacni mataqaana ka shaqaynayay, marka dad marasaha ku dhintay oo masaakiin ah oo hooyo iyo caruurteedii ah, marka dhacdadaasa ka dhacday. Dadka dhintay tiradooda imisay gaarayaan? Inta aan hadda hayno oo la xaqiijiyey 3 qof waay. 3 qof? Ma 3 qof oo qoysas kala duwan ka soo jeeda, mise waa 3 qof oo isku reera? Niyo, anagu inta aan hadda hayno waa hooyo iyo wiilay dhashay, iyo wiil dabcan aanan xaqiiji karin sifaha uu ugu yimiday, laakiin intaan hubo 2 qoys, hooyo iyo wiilkeeda iyo wiil kaleeto, intaasaa lay sheegay. Waa gartay. Dadkani waqtiga la dilayay goormay ahayd? Xilliga salaada maqrib, masaajidda qaarna lagu jiro qaarna laga baxay, oo adiga dacdil maqrib ay ahayd. Waa gartay. Marka dadkaasi maxaa yaa dhibaateeyey, yaa dilay? Ma kooxo tuuga mise dad kale ayaa dilay? Shabaabaa dilay. Dadkan mootay saarayeen, beeray kasoo hoyaadayeen, wadaday marayeen, marka sidaas darteed ninka la yidhahdo mootadii ay saarayeen lagu xabadeeyey. Waxaa yeelayeen shabaab ay ahaan wadada soo galay, waa la xaqiijiyey. Marka waa wax iska cadoo deegaanka dhan ay ogyihiin, iyo xataa ninka la yidhahdo, sababto markay imaanayeenna waa macluumaada laga helay, markay laabanayeen falkaas geysteenna macluumaada laga helay. Waa gartay. Sababta shabaab haatan ay u beegsan karaan dadkaasi shacabka oo beeraleyda maxay tahay? Walaalow, baarida hadda socota oo hadda ma xaqiijin karno, laakiin waxaan ahaynba wax mar walba dhacda ahoo aan ahayn wax hadda bilaabanayo cawada inay dilaan dad shacab, inay dilaan marka, laakiin sifaha ay u dileen inay ahaado inay ugu tala galeen iyo inay u adeegsad dad kale ay danaynayeenoo, maadaama wadada ay ciidamo iyo wax isticmaalaan inay meelo kale ay danaynayeen, ma kala caday karno ilaa dibli baarida socota. Laakiin sida xaqiiqada ah waxa ay dadkaas dilay shabaab waaye, dadkuna dad shacab ay ahayeen, waa hooyo iyo wiilkeeda iyo wiil yaroo isuguna kaloo u shaqaynayay ninka la yidhahda. Marka dadkaas dad hubaysanna ma ahayn, dad hadda lagu qaldami karana ma ahayn. Waa gartay. Waxaad carabawday in dhowr jeer sidan oo kale deegaanka al-shabaab ay dad ugu dileen, maxay tahay waxyaabaha dadkaasi loo beegsanayo, maadaama dhacdadan ay aad ii sheegtay inaysan ku cusbeen deegaanka? Shabaab waxay dilayaan moogtahay sideerada meelaha waxaa jira ah meelaha ciidamadu ay ka howlgalaan, waxay sameeyaan wadaday soo garayaan, wadada hadday soo galaan wax allaala wixii wadada maraayo, markaas ay ka shakiyaan, ay xabada isaga furaan, xabada markay ku furaan dadku isaga dhimanayaan, sababtu waxa waaye baabuur soo socda ama mooto soo socota oo cidda saaran aan la ogeyn, marka xabada lagu furo taqriiban waxaa ka dhalatay inay ninkale anaga intaan goobjoog u ahay 6 dhacdo ama 5 dhacdo oo hadda ka hor ka dhacday, oo dad shacabu ay ku dhinteenan goobjoog u ahay. Marka yacni mataqaana markaan meeshii xabadii aan ku baxnay iyo meeshii falki ka dhacay, dad shacab oo dhinta ay noqdeen. Marka waxaad dareemi kartaa waday soo gelayaan, way cabsanayaan, nimanku niman cabsanayo, situga nimaa wadada kusoo gelaya waay, baabuurkaa soo socda, marka waa la xabadayna, wixii saaraa saaraadan. Dhacdada markay dhacday, maxaa tilaabaha oo ciidamada ammaanka dowladda ay qaadeen? Ciidamadu waa baxeen, meeshii ku baxeen, dadkii shacabka ahaayo meesha ku dhintay lasoo qaaday oo la keenay magaalada Galweyn la keenay, baaritaan iyo inay nimankii baxsadaan ay sameeyeen, maadaama ay habeen eeday oo xilli habeena lagu jiray. Ninka la yidhahdo xilli habeen ayaa dhulku dhul beereed dhul oo yacni mataqaan dhul beereed oo wijinkiisa waaye, marka ma la helin in nimankii la helo oo gacanta lagu soo dhigo ama yacni mataqaana la naafeeyo, laakiin way carareen. Markay falka geysteen way carareen. Ciidanku waxay ku guuleysteen inay dadkii meydkii soo qaadaan oo ay keenaan magaalada eheladoodii ku wareejiyaan, laakiin wax hadda yacni mataqaana nimankii cadowga ahay wax laga reebayo ma jiraan. Waa gartay. Idinka ciidanka ammaanka ahaan maxaa idinkaga qorshaysan ammaanka deegaanka oo kal hore lafahaanteeda la sheegay in ciidamada AMISOM ay dadku laayeen? Walaal, hadda waxay ahayd dhacdadaasu dhacda oo mar dhacday aheeday, intii ka dambaysana waa ciidanku howlgallay ku jireen, way ka shaqaynayeen ammaanka iyo maasha nabadgelyada deegaanka. Marka nimanku waa niman cadow ah, waa niman aan yacni waxay turaan aysan jirin. Marka waa dareemi kartaa qof mar soo dhow marayo meel soo gelayo wadaho dadka masaakiina u dhibaataynaya, waa dareemi kartaa. Laakiin her iyo habeen ciidanku waxay sameeyaan oonbay sameeyaan waxay sameeyaan howlgallo dabagal ahoo ay ku raadinayaan nimankaas. Marka
qadaran lama celin karo dadkaas sidaas ay garaan oo dib ugu soo gaaray ilaahay uu naxariistaan lanaado waana lagu daba jiraa oo halkeenaan si laba laabayna hadii la yiraahdo dadka la dilay gaari noocay ayay saarnaayeen mootadan loo yaqaano mootadan saddex lugoodleyda loo yaqaanay saarayeen deegaanka inta badan beeraleyda looga shaqeeyo beeraha looga shaqeeyo marka waa saddexdaas qof oo afar qof cunug yaroo siiyad jir oo saqiiraha asugaa ka badbaaday oo mootadii ka duuday markuu ka duuday cunugaasaa ka badbaaday afar qofay ku saarayeen afartaas qofood ninka la yidhaa hal qofaa ka badbaaday saddexdii kale way ku dhimatay